maanta golaha shacabka iyo madaxweynaha qurbid ka jeediyey intuu jeedinay ka hor xildhibaanadu way qaybsanaayeen sababtoo ah xubno aqalka sare ah ayaa ku jiray saxaafadda xortan waa loo diiday shaki badanna wuu jiray extension waxaas in laga hadlo ah kadib markii guddoonkii xildhibaanadii arrimahaas ka weydiisanaya wada hadleen waxaa lagu heshiiyey saddex qodob qodobka koowaad in saxaafadda xorta ah lasoo geliyo si waxa meesha ka socda loo ogaado ummadda soomaaliyeed uga warhayso qodobka labaad maadaama guddoonka aqalka sare uu kala dacay arrintan shirkan laba aqalna aysan ahayn golaha shacabka keli uu yahay in xubnaha aqalka sare ee taageerayaasha madaxweynaha ahaa ay ka baxaan u badnaa taageerayaasha madaxweynaha ay ka baxaan baan golaha shacabka oo aqalkooda ay aadaan iyo qodobka saddexaad ee ahaa in guddoomiyaha baarlamaanka tuunkii la qabay ee stationka ahaa inuu ka caddeeyo meesha iyadoo saxaafadda horta ay joogto in wax dheeraysi ah inuu samaysan jirin inuu ka sheego saddexda qodob markay dhacday kadib ayaa madaxweynaha waxaa loo ogolaaday inuu imaado khudbadda uu ka jeedo khudbadda madaxweynaha waxaa iga muuqatay fashal siyaasadeed oo taariikhi ah madaxweynaha wuxuu noqday madaxweynihii ugu horreeyay muddo xileedkiisa uu dhammaaday oo 84 saac ay ka dhiman tahay ay ku guul daraystay inuu doorasho waddanka qabo wuxuu sheegay inuu tanaasulay dhowr mar wuxuuna eed gaara u jeediyey maamulgoboleedyada puntland iyo jubbaland intaan wax ogaalka ka ahay aniga madaxweynaha ma rabo doorasho inuu waddanka ka dhacdo shirka dhuusmareeb hadduu igu dambeeyo saakan ka yimid aniga goobjoogaan ka ah xoogaalnaanu ahaa madaxweynaha wax walba looga tanaasulay saddex qodob baa la isku hayay keli ah saddexdii qodob ee la isku hayay waxaa ahaayeen oo heshiiskii 17-ka September ku qornaa qodobka koowaad somalilan ahaa in siyaasiyiinta somalilan ay ku soo heshiiyaan habraaca iyo nidaamka doorashada ee somalilan maadaama dowlad goole aan lahayn madaxweynaha ra-iisul wasaare ku-xigeenkaas oo isticmaalaya uu gacan maroorsaday guddoomiyaha aqalka sare iyo siyaasiyiinta kale somalilan banaanka dhigay taasna waxay ka hor imaanaysaa heshiiskii 17 September inuu ka tanaasulana wuu diiday qodobka labaad wuxuu ahaa oo heshiiska ku qornaa 17 September in shaqaalo dowladeed iyo hay-ado amni iyo ciidan aynan ka mid noqonin guddiga doorashada madaxweynaha wuxuu ka soo buuxiyey hay-adda nabadsugidda saraakiil ciidan iyo shaqaalo dowladeed iyo taageerayaashiisa facebooka ayuu guddiga ka soo buuxiyey taasna musharixiinta soo gudbiyey oo dhahay guddigaas dhexdhexaad maaha laga saaray iyadana wuu ku gacanseeray qodobka saddexaad wuxuu ahaa dowlad goboleed walba in laba meel wax lagu qabto oo qodobka ugu adka ahaa heshiiskii hore oo madaxweynaha 17 September uu la galay dowlad goboleedka jubbaland ee sheekh axmed madoobe wada galeen madaxweyne axmed madoobe waxa uu ahaa qodobka koowaad in kismaayo iyo galbahaarey doorashada lagu qabto gentleman agreementna waxay ku galeen galbahaarey gacanta dowladda kuma jirtee madaxweynaha uu damaanad qaaday in uu gado dib heshiisiin uu ka sameynayo dib heshiisiinta kadibna galbahaarey doorashada lagu qabanayo shan bilood baa ka soo wareegtay madaxweynaha wuu diiday in arrintaas ay dhacdo bilcasi ciidan buu ku daadgureeyey dagaal baana ka dhacay marka hadda dhuusamareeb taad ugu dambeysa la tegey oo madaxweyne qoorqoor uu qabtay heshii aan shirki iyo gooshii uu sameeyey madaxweynaha saddexdii qodob labadaas qodobna uu ku gacanseeray qodobkii gado oo labadii kale markii dabcan isku soo dhadhaweeyey uu aada u diiday waxa uu ahaa qodobka waxaa loo soo jeediyey saddex qodob oo gado ku saabsan tusaale ahaan waxaa loo soo jeediyey gobolka gado 45 cisho in dib heshiisiin la geliyo maamul loo dhan yahay laba dhinac heshiis ku yihiin loo magacaabo kadib doorashada ay ka dhacdo galbahaarey iyadoo dadka heshiis yihiin madaxweynaha uu ku gacanseeray waxaa loo soo jeediyey guddi dowlad goboleedada ee dowladda federaalka ah in loo xilsaaro dib heshiisiinta kadibna magaalada galbahaarey in loo diro guddigii doorashada iyo maamulkii localka ee dowlad goboleedka jubbaland iyo amison boliis si doorasho uga dhacdo madaxweynaha wuu diiday wax maamul ah oo tegaya galbahaarey ma jiruu dhahay madaxweynaha jubbaland wuxuu ku dooday meel maamul uu ka jirin guddisan ugu diraa heshiis 17 September wuxuu qorayaa dowlad goboleedka inuu masiir ka yahay doorashada deegaan doorashadiisa meel marka ciidan uu haysto see guddi doorasho oo soomaali ka kooban oo maamulkii guddoomiyihii guddoomiye ku-xigeenkii xoogihii degmada ma tegi karaan laleeyahay see doorasho oga qaban karaa qodobka lagu kala tegay madaxweynaha habeen hore uu aqbalay shalay subax waa la bedelay dad asaga ka agdhodhow wadana siyaasadeed leh ayaana ku qasbo bedelay madaxweynaha ku eedeeyey in gacmo shisheeye ay ku jiraan gacmo shisheeye asaga ayaa gacanta kula jira madaxweynaha gacmo shisheeye uu gacanta kula jira waxaa ka mid ah oo fargelinta ku haya waddanka etoobiya iyo qatar oo madaxweynaha dhahaya iyo eritreya extension samayso xoog baan kugu qabanaynaa waan ku fangaraynaynaa ma dhacaysid weligaa waa joogaysaa sida etoobiya uu u jooga abiy axmed baa u joogaysaa si afwarda u joogaad u joogaysaa xoog ku hayso madaxweynaha oo madaxweyne soomaaliyeed waxaa ceeb ku ah hubiis iga muuqatay
وحاقبكوه صوم الحوينة صوماليا ده إنه هشيس كسو عرّو دول قولي فديان وكسو طاقو كل جيس وصوت دوله وحالة صدد عن وزير كسو الخافين دو كل واقو هشيس كنو فشل فشل كماشي كان دعي ومسول الدرارة ماشي كان دعي يكالا دكا صوماليا ومسول الدرارة قاضي محمد عبد الله فرماجو فول ايد اورسنا ايا اوهرت مدوحلات كيسا لاول اقل بارمان كان قوان قارية يساملين السياسيات دول قولي حمناكا دول فضلاكا واجوات كيس دستور بينهم وكوفا شلبي. انا انت يقول لي يوصل بالحوينه التنازل كاد هو شيء كيو. بالحوينه وقلنا يا مجا على المحاله دها. وعدها سميعي وعلى حسن عبد وقلنا يا مجا على عبد والله دها. وعدها سميعي عبد المدى حسن والله دها. ورواي حسن وكو تنازل. تنازل كيس وانا عصو كلا. تنازل مسؤول كو جتمونا سمين وكو شيء كيو لنا. هاي عاين بيقص قرص يفشل السياسه ده ومتى سمعي كو مرن هوا بينا يو. وانا قام مسؤول من العينه مسؤول الدستور وجودهم وياي ونكون فشل مي وحنو سجدنا انو سعجلو انا مو حكى على حقيقيك يا دفت الجرا انك ما ابصره وما تصوم ولا تنت تدان كهلا دستور كل اللي عليه كهلا وعن كسر الجيستي بيستان كي قلب دغه وعن كسر الجيستي شرع الدرد الوري للجواري وعن كسر الجيستي شرع الدرد الوري للزوجارة وعن كسر الجيستي وير كل وقعة بعد دور وعن كسر الجيستي وير كل وقعة لو سمر يبي كده وعن كسر الجيستي دولة درس كا إلى فرقليان صومالي دوات إخوهيان ساس يعطيك وعد يوم مد الصومالي أور كان حقيقة كهلا هنا راح ساس يعني كسر جيتي ما أنت أنا تيو في عم بخود عايز سد على قلبه أنا أصلا برا ما كدان راح هنا كستيشن ونجرين أقل خسارة ما يصير لغة سعره سعفة تخرج أنا لا أقول هذا كده بنا قبلين من الحين أخو بدو جيدي.